maanta waxaan joognaa 28-ka bisha November. Caawa joognaa 1 December waxaa qorshuhu ahaa in aqalka sare la doorto. Suuragal ma tahay in ay xubnaha aqalka sare la doorto? wax kasta oo gaabi soo yimi xagga xukuumadda ka iman. Xagga ka imaadeen? Waxay ka yimaadeen maamuladii qaar oo aan soo diran intii loogu talagalay. Waxa kale oo jira waad garanaysa hannaan doorasho iyo culayskiisa iyo waajibku leeyahay. Dawladdu waxay ku dadaalaysay mar kasta inta jeer waraaq la diray waad xasuusataa istaydiyada loo diray inta jeer istayd aan warqad loo dirin ma jiro inuu waqtigiisa ku soo buuxiyo. Waxaa kaloo jiray dhismihii xukuumadda isaga laftiisu soo dhexgalay dhismihii dhaarintii shaqala wareegistii intaasoo caqabadoodu jiray magacaabistii ra-iisul wasaaraha intuba heshiiska way ka dambeeyeen. Haddana iyadoo waxaasoo dhimi jiraan waxay isku dalaysay xukuumadda federaalka soomaaliya inay shaqadii u qabato sidii loogu talagalay. Guddiyadiina hadda wayna xiraysan yihiin, wayna diyaarsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin inay shaqadii qabsadaan. cabdullaahi, maxaa hortaagan hirgelinta hannaanka doorashooyinka dalka? bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed, dhallinyaradii abriyada ahayd ee sida naxariis darrada loo dilay, runtii waa nasiib darro, waxayna tusinaysaa mas-uuliyad darrada dowladnimo weli soomaaliya ka jirta. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, doorashada waxay u qabsami la'dahay way iska caddahay, waxay u qabsami la'dahay midowga murashaxiintu waxay rabaan inay dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah, hufan, loona siman yahay. Dowladduna waxay rabtaa inay dhacdo doorasho iyadu ay tolatay, aan hufnayn, xalaal ahayn, iyadu ay siday rabto u diyaarsatay. Waxaa la isku hayaana waxay tahay waddankan xaalad adagu ku jiraa, waana waddan runtii aad iyo aad u nugul, dadkiisaa nugul, amnigiisaa nugul, hay-adihiisa dowladeed baa nugul. Waxay u baahan tahay marka go'aamada marka la qaadanayo mas-uuliyad bay u baahan tahay. Mas-uuliyadda uma baahna in dadka la jahawareeriyo. Waxaa ku tusinaysa in dowladdu ay ra'yi caamka jahawareerinayso, doorashona ayna diyaar u ahayn. Murashixiintu waxay soo saareen go'aamo siyaasadeed, dowladduna waxay ra'yi caamka iibisay in laba qodob oo runtii khatar ah. Qodob waxaa weeye way qabiilaysay doodii qaran ee ahayd in dastuurka iyo sharciga iyo doorashada la aado odayaalkaaba qabiilaha intay shirisay bay qabaa'il ka hadashay si iyadoo qabaa'il la hadlaysa. Waxay tusinaysaa dowladdu inayna si dowlad iyo mas-uuliyad u dhaqmayn. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladdu waxay u dhaqantay si urur diimeed oo seflebood ah. Guddoomihii gobolka oo mas-uul qaran ah ayaa aayada qur'aana intuu soo deliishaday ayuu siyaasiyiin ku tilmaamay munaafiqnimo. arrintaasna waxay tusinaysaa waddan nugul oo dagaal sokeeye ka soo baxaya oo u baahan in loo turo in khitaabka noocaasi siyaasiga ah bulshada lala wadaago waxay tusinaysaa mas-uuliyad darrada. Marka waxaan qabaa in dowladdu mas-uuliyaddeeda ha ku soo dhawaato. Waay cabdullaahi, waxaa tiri dowladdu iyada caqabad ku ah hannaanka doorashada dalka. Wasiirku sidau sheegay, guddiyadii way magacaabeen dowladdu, way xareysay guddiyadii, waxaa socda tababaridii iyo howlihii guddiyadaasi loogu diyaarinayay inay nidaamkii doorashada hirgeliyaan. Madashii musharaxiinta halkaasi soo istaageen waxay yidhaahdeen guddiyadii doorashada hala kala diro. Ma dowladda ee dalho markaa joojisay doorashadii ogoleyn mise xubnihii mucaaradka? Horta dowladdu waxay aada khatar ugu tahay jahawareerinta iyo luminta ra'yiga caamka. Waddankan oon doorasho ka dhici karin one person one vote ayay muddo dheer shacabka ku jahawareerinaysay, way kasoo tagtay. Haddana mar labaad bay dadka jahawareerinaysaa. Waxay ku jahawareerinaysaa guddiyada doorashada ayaa waxay ka dhigtay dad sharciga doorashadu una u ogolaanayna inay xubno ka noqdaan. Oon ula jeedo dastuurkeenu uu cad yahay, heerka doorashaduna uu cad yahay. Qof rayidka ka mid ah shaqaalaha rayidka ciidamada qaranka kama qayb noqon karo guddi doorasho. Markaan doorasho ka hadlayno walaal, waa inaan isla fahnaa, waa labada qof ee tartamaysa waa inay u siman yihiin, ku kalsoon yihiin, raalli isaga yihiin, niyadna ku qabaan inay ku tartamaan. Eedaasaan usoo laabanaynaa wasiirkaana weydiin doonaa. Cabdullaahi Sheekh Xasan, soo dhow isla su-aashaas. Waa mahadsan tahay. Waxaan la qabaa saaxiibaday tacsidii loo naxariisto wiilashii labaanta bulshada ahaa xalal ugu laayay magaalada Muqdisho.
qoysasku dhan sabar iyo Allah ka siiyo inta kadib waxa raba horta markii hore argumentiga dooda qofba waxa tahay in lagu sheego markii hore argan leeyahay murashaxiin horta dadka lagu wareeriyo maaha murashax waxa noqon kara qofka shahaadada doorashada soo qaata hay horta aan magaca caankaas ee jaha wareerka dadka loo sheegayo waxa ka saarna meesha وكذا يا دكتور ضد ضد نك نك وأنا برتها سيد الله الله أمس كل كذا سب تنكلي نمن كذا صدنا ياش مدحوينا ياش هو وأنا مرة بقني مدحوينا يا نقطان مرشح حل إرادة نكو مركو أرتو حكوا رئيس إم برلمان سوادسو برلمان كاس قدون دورتو قدون كاس مركو دورتو قد دورش ما قعب قد جاس دورش ده برعس ما كذب شروطها قد جاس سوسة ما إدا أنت كقد بت سوشة بتطلع عجها الرسيد كساق عادت أي أرتم رشح ليه؟ لما كتر جزر كشوا نمان دنايال حق بيقولي قانون كسياسة ده حد دنايال ناكو مجرو. هرب أنا كان الد. أما أسوقه هلا دقيست. هاي والله كده قدر. ما هي ما وضن كره إلا أرتو أشاك ماشوا كلي. هاي لما يسوق. ما هي حقا ير نتبرت في. واي. أوكي. وقت يسلسين بنا. بنياش سياسة دون نما كسوان نما دنينا إني مدحونا الودن كان كنوضع حق بينه قف كستم وادنا الصومالي حق بقولي هاي إنه مدحونا الودن كانوا هاي أما وضع معه تارت مرشح حق النوردك عد مرشح مجر سلامة قارن هاي واحد صاهري كومينيكيجي صار صاره أبغى أول أرتها شركة جزيرة رجع سكوي مدي وحي رجع نيروبي سكوت تجي سكا عادي نيروبي أنتي سكو أروح صدان مسج كينيا أنا وضع وحنا كم وقتي كومينيكي وحكب لابين حدود الصومالية كينيا لا هذا هاي وكذا ده ورجع كومينيكي وصل على هاي ما يهدا ما يه ده وحرب وحرب أيه جبان حرب أنا كبره لما كينيا أنتي سكو قلت سكو أروح صدي إد الله صوب بلنته الله صوب بلنته ده وضع ده كبل لابين إذا ما ده ينقرنك حدود ده وضع كينها لقى سوق عام ومال ده يالك صعد أنا قد دورت كل سكو يسم kumarkii gudoo horta ka saa saldhiga halka dooda in aan ka raaba gudoomiye leen ka lama doodi karaan ninkan waa in la bara qaabka loo doodo markaa fadlan ama bixi ama doorkiisa si waxa had waqtiga markuu ku yimid hayo jawaab laakiin hadalka ana leh waa maasanta u sheeg markaa please abdullah wax ku seenena wakaadi warka markaan ka baxo ninkan wuxuu sheegay sheega dadka dooda naga musuca karto dooda abdullah abdullah dooda musuca karto abdullah waxa muqata dooda inaan iska deynaa way dooda inaan daad warkan xilmo laha haddana uu helaya ha ku jawaabo abdullah qof walba marbu hadlay wax ku seenaa waqti kugu filan waa wada jawaab okay dad ma isoo hada كان بلاوي هبلنا وان حلك دولته كقعدو قد جي قرنك ومد الصومال تسوقي سي إن الدار شو ودن كان جارنا هلا كلا درك بلاو مركو وجوه الرئيس هذا عبد الله بلو أنا عبد الله بلو على بقف كان لرا قف كان حاول يراد مركو وجوه الرئيس بقى أيوجي ما عندك كيلي حاجة يوجي جران هشيس كان دار شد وحن أجنا هاي كميدي ندد كدورة شذا كقى يبقى ليه اللقاح بنا يعني شعب كالصومالي يحلين كميدي يعرفوها إني ترتمان وحلك ودن كرال لي أها وحكي كميدي هي شعب الصومالية عن حرال كهين وحبك كلام الدون أي ليرة وكذا وكذا ترتم أيه ترتم كيني قلنا ترتم أنا قرر هذا ترتم كميدي دي دين دورة شذا هلا كالدور اللي هني ترتم حقيل لو قطر ما حق شر حق حير كان هذا دورة شذا القوة حق مالي وقل لي هني كقرنت ماله doorashada waxa heshiis ka gaaray maamulka goboladeeda iyo dawladda federaalka haday iyagu heestaan waa dhig karna waa la isku heesta waa dhig karna ragga ku heshiya isku heesta waa dhig karna laakin iyagu haddu waad maqleysaa waxweynay waa ogolahay nimankii heshiiska isla saxiixda waan isku qabsan karaan qodobba waa yaacni isku qabsan karaan way ka bixi karaan laakin raggan waxay la mid yihiin shacabka 12 milyan ay ka mid yihiin ee aan codkana lahayn xilligan aan wax laga warsanin dalka u kaad ma adahay ninka wax si hal saacad aniga hal daqiiqo si ma way hay in nimanka marka odayaasha mandate ay yiraahdaan tala ku bixiyaan ba horta mala waa niman raba inay wadanka madaxweynayaalka noqdaan xaq baynu leeyahay hore u sheeg laakin gudde hal kala diro tusaalahan hadaan wax yar u soo qaato heshiiska la gaaray October stakeholder waxa ka ahaa maamul goboladeeda iyo dawladda federaalka id kale xisbi ah ama qolo kale ay ku jirto mid kale saaxiibkay wuxuu yiri waa la qabilay oo ay ahaayeen miya nima kale oqoon xawar hadaan saal la yeelan waa lagu kala tagayaa sagaashkooda loo naqayaa dhahay ayaga dhahay adeer
قبيلة دليلنا وين أهاي وين أهكر إلهي بأودلي هذا كل شقينا يعني هذا لقمنتنا أيها حرقة مركب مشا مرشحين مجون.